xildhibaan maxamuud maxamed yaasiin wax xildhibaandheeg ayaa u wada garan lahaa. Xildhibaandheeg, waxaan usoo xushay ama barnaamijka ugu casuumay inuu wax badan waaye arag yahay oo nolosha ka mid a, gaar ahaan waqtiyadii hore kolleyba marka magaalo la joogo ama ragga ree magaalkii da'da ma ogolaadaan. Laakiin imisaad jirtay lama yahaa, imisaad ogoshayo malaa ku haboontay. Xildhibaandheeg, waxaan marka hore ku weydiin lahaa, xildhibaan filaysa waqtigaad aragtay inay tahay wallaahi anigu waxaan ahay qoraal tidhaahaa haddayn da'da karin dadkii wax usheegi doono. Haddayn dad da'da karino dadka deexi wax usheegi kari mayso. Qof walla aduu yidhaha waan yar waqtiga imikana joogaana wax yaraan lagu ducaysba maaha. Berbay yaraa ku fiican imika waxa fiican weynaanta waxay ilaahay ku gaarsiiyeen in la sheego weyi aniga sida lay sheegay dagaalkii labaadee adduunka markii uu dhamaaday maan gashay ee wadankeena kala labayo afartankii bay ahayd baadiga shan iyo afartii uu adduunka ka dhamaaday. Lakiin ninka labayo afartankii ayuu markii Talyaani u kacay ee uu ka tegay halkeeda kabacdigeeda maan gashay. Markaa labayo afartankii maan gashay miyina waa ku dhashay halkan magaalada kiisa ugu toosan hor dheeg bal dhinaca suugaanta ama gabayada ama heesahaba mar gaaray ka dhigan doonaa. Laakiin aan kuweydiiyaa su-aal kale oo iyaduna xiiso badan, markii aad dhalatay kadib kolley marka nolosha qofku ku barbaaray oo waxoogaa kuray noqdo xilligaa nolmaa nolosha jirtay ugu ballaaran waxay nolosha miyiga iyo xoolihii bal ka waran nolosha waqtiga. Nolosha waqtiga markaan lix sano toddoba sano meelaha joogay miyigii ayaa lagu daray macaamad halkan magaalada Hargeysa. Macaamadaas waxay ahayd halkan imika dowladda hoose tahay ayaa xagga dooxa ka xigtay dooxa qarkiisa ayaa aa jirta macaamadi macalin loo leh macaamadi macalin sakadina xagga waxay naga xigtay xaggaay loo garoon imika yahay. Markaa nolosha magaalada magaalada Hargeysa waa dhalinyaro. Magaalada Hargeysa waxay ahayd gebigeedu inta daaru ka dhisan yihiin halkaa fooqaayna buubaa imika yahay ee sekretariyara la yidhaahdo iyo saldhiga weynee dhalinyaro saldhiga dhexe intaa u dhexaysa ayay magaalada ahayd. Wax fooqa waxay lahayd heegada waxaa loogu bixiyay dheeraan makhaalada heegada la yidhaahdo ee inteera dabalkii saaran yihiin heegada waxaa loogu bixiyay daruuraha gasho halkana fooqbaa ka dhistay fooq wax kasoo horjeeday aqal jalabel laga sameeyey iyadoo fooq ahaa inay jikridaan ma jiri fooq inay jikridaan ma jiri waxaa loogu gebiyey isba inay jikrid ma fadhiyin fooq inaad koyiin waa safara jirahay markuu doon furayaa ibni hadda fooq isba uma fadhiyin inaad jikrid fooq inaad koyiin ama saldhigan dhexe laga kaxeeyo waa loo lugaysiin jiray jeerka askarda dumada kaxay jiray berigii dambena waxaa la keenay gaadhii madow oo shabageli haddaba nolosha beriga maalmaha aniga macaamada la qoray waxaa la bedelay shilinkii waxbeed waxaa loo jiray rubeed hindiya maleef cuntisa waxaa lagu bedelay rubadaas lix iyo toban gaba ahayd waxaa lagu bedelay shilin iyo gabu shilin iyo shilin iyo nus markaa rubeedii lix iyo toban kahaydaa shilinkii tobanka gamba ahayee sunuunigii ahaa shanta gambo ayaa waxaa loo kala qaatay shan gambo iyo jeex iyo toban gambo iyo jeex sida lix iyo tobankii uu lagu ahaatay markaa waxaa la garaacay daasad ayuu garaacay halkaas sekretariyaadkeedu istaagay. Maanta laga bilaabo shilinku waa toban gambo
sugaduna washanka dadka dhawr ku qoray dad buu garan hal qoray way kolkaas haba walba tiyaarada hoosay intaas oo beer ba khasaar hey ila waxa uu qaaday shan tii shan iyo tii kan waxa uu qaaday tii waxina waa tan ka biyeeyay okay fubaad ka ma ka waxa loo tii istiqaa istiqaa ama istiqaa hey washin jeer waskii waa istiqaa okay and tell what you waxaan joogay magaalada oo halkan imika bacadu yahay edad ee quraanka aniga iibin jirtay baa wax ku iibin jirtay oo markii halkaa geedka waxa loo xaruun geed galbeed nooga doona geed galbeed geed galbeedna wuxuu ahaa qurac wey laba qurac aad isula jiro khayrada ka baxaya khayrada marka geedka nin baa sii jiray waa dun baan kaga dhisay iyo khayrada horteeda intaasa qurac afkii isula jirtay geed galbeed nooga doona edadkii oo door edadkii geed galbeed inooga doona markaasaan markaa taqaanay jirtay markaasaan ku soo yimid ama khudraato ama geedaha ahaato geeda adag iyo baaki basbaas cascas oo ka yimaada ethiopia ayaa la tumi jiray oo cunnada khudraada ahaa dalka miyay basaada wax khudrao laba beera waxaa loo ahaa saytuun iyo rumaan ka baxaa kadda waxaa dhisay iyo lin kharboosh lin macaami jibi lin la yiraha lin kharboosh iyo lin danaan iyo saytuun iyo rumaan intaasay lo dhex jirtay salka maxaa la wax wad oo la cunay masuu baa gudisan jiray markaa nolosha miyigu iyo magaalada markaoo arday kuuri uu joog jiray magaalada arday arday iyo dhif ayaa ku soo arjay magaalada marka rogda aabaada la wada tegi jira xataa kheerka aan lahayn geeli caruurtooda kheeraha isciyaaran geeli ayaa caramaanu jiray marse arday waxay dhexdaa beer bay ii soo haray maxamed reer miyi marka xagaagi loo bay keeroo markaas imika waxaa dadku yidhaahaa waxaa la waa barwaaqada way mugeysay anu waxaa leya imika barwaaqada taagan tahay maalin ay ka barwaaqo badan tahay adduunku soo maray waayo magaalada hargeysa waxaa soo uri jiray xaafadda hadii uu kanee kado halkaa aad tuugtaagaa soo ujirta bris waxaa wax kale maahayn waxay ahayd baahi
king ayaa waxaan garanayaa taariikhii maya hoo buujinay soomaaliya oo ka tashinaysay oonu leenaaaisi way ximanay way buujinaysay maanta waa laami waa miyaraa لكن مثلا فاهلو وقت جات مثلا بيج لورا كريم مثلا وعكس وقت فاهلو ويبدا نبدا يصير يقول هلا ما عكس هلا غير لكن فاهلو كلا كلا ولا جوجل سويت ما تصير تطبق يعني تطبق هذا العقل هذا ما تطبق ما مسوي انا يبي ولا مثل وقت بتحكي لك هذا هو المدام كان شو وحن كلا يا يا المسخين ميكو قبضه ميكو هذي من بعد أسوه دي جيل لبها لبها كيف اللبها دي ما استجي بولوس كما قلع كما قلع واستوى اسكتك بولا حالا غير سأقول وقت الوقت اللي يقول وهي كتك يقول الجيل يا راعي لابد هل انا المشاع يا الله ما رأي هي انا كتك يرجع عني كم وما الله سبق عليه ما والله يكتب لنا كل كلمة يا الله يجيب الله تبارك وتعالى ما شاء الله ما شاء الله ما جاء في وقت كثير بيجي بساس الجبهة لكن ما قال أنا وحسوك يعني نكا ما رأيت حاس ما كحاس كيس هو كنا مضيبة سكوت دبرونه بريز أو حكم بناجي ما تدور حوالي خالص marka lagu keeno dugaag lagu keeno dugaag inuu ilaaho waran qadiyanaan dhaaf waxa dhacday nimay ilmaaneed mayay oo ka yimi ay oo too laba xarig oo dugaagii soo dhigtay markaa ayuu waran qadiyanaan dhaaf ma suuj baa oo ka maado saar saar ma jiro hin too بالنفس إلى هاي المدة الشيء كلي شيء ضبط أي يمكن شيء إلى هاي صح طول أطول يوم في دي قال وتيو ما كفاية كيف دوم مريين هذيك أي أحد خير كفاية عن شيء ما هو كلام يعني ما نكرم وأنا إذا ذيك ما هو راح أقف شو كان استوى صوت على ما على دايما اركان دو دو ماشي شيء واحد ما هي هو يقول لي السلام عليكم السلام كيف يقول ما انت دو بدا يا كابتن بحيو صار هذاك بين انه كريم تقدر بالو كريم فوق ما قال الله يا الله صلى الله عليه وعشان ايوه وعشان ايوه وعشان يعني يجيب حلو كل كاسو ثم أكل بس هو ما عشان يلا هذا نجيب نجيب هذا كاتو وانا ما أكل كاتو أنا ما بحنا وانا نبى وش كبر فوق ما وش بيصور نايم على الله تسع حليمي تطلع شوق تلا أنا يمكن بسوي سامي سيرو جيت أكمل وصلت كده وصلت سيحن من الجوه ولا
miyaan dadkii ka يا رب العالمين مرت على الجسم انت بقى انا دي كلها
مريم موسى
وأنا أقول لك أنا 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 أقول لك أن